وحقاق هلكن أن تاجنا هاي وقيب كمدة جريكة كوبان إلا يأفر جري كواس أو قبصدي دبكة بلاود كورنتو سيدا أي نوشة جين دتك حافظا دجن حافظا ودقم ده هذا قبل كبنادر جرهان مال أن كفوجين بيرت لجو إبيقاتك دبكنا يلا شجع مركو هري إنه كبل لو ده جوري هسي يا كاتي إن هلكنا يسوع جاران جديد كدمس كا تاسو كنتي إن إلا يا أفر جوري وسي جارو دبكن غار كم ده دتك حافظ الدجن الله الله شبكة ده ورباهين تشبع اللي تي في أيه وحاي وش يجين إن قصاره هنتي ده وكنا شيء دبكن بل ساعة سنجرين وح قصارنا فايدة أو دبكن جيستي لا دتك عن درس كا حافظ عن أنا ما قاعد يلا الشيخ محمد علي رأى حافظ عن دجن هاي طب كانوا جوري جالس وكا كعي هذا شيء ده جوري جانو قبض سيء جوري جاني جوري جانو قبض سيء جوري جالس جوري كسي حقو قبض سيء ما قرأت ماشان حكوا بابا أفر جوري يا هنتي دي تالي دت كان جوري عند جنوا دت مساكينا نلاش على الله دير ريا بريسكي سيلو جوهر كرا جوري نمر نسان كران إلى كوما درنا هذا إسلامان ترى قف حوودة أو هذا الدربة وش كان الله بيسمى سكرا كوم يجري هذا يا وحق قبان كرواي أو حسؤالة يا وحق قبان كرا مايا مايا الحمد لله شكر رب العالمين قدنا وقمر دا وعمل قدنا وقمر دمان guriyaan waxa ka koobnaa kana wuxu ka koobnaa 4 qol kana wuxu ka koobnaa malaha 12 qol ma garatay 12 qol ka uu ka badnaa malaha 20 qol ka koobnaa kana wuxu ka koobnaa 4 qol iyo 5 qol wax saas uu nadiga jikadoodii alaabtoodii wuxuu ka ka xagee wuxu ka koobnaa 4 qol iyo jikadoodii alaabadoodii gurmadka guriya markay bas beeleen u imaad oo qiiqi jingadii dhulka la dhigay oo qiiqi meel u soo mara male bajaaj ah xirtay baabuur ah xirtay waxba xiray baa la lahaa waxaan u dhacay anigoo beerta gudaha ku jirna waxaan soo aragnay qiiq baxayo qiiq baxay ma ka soo aragnay guriga geeska ama ka dabka qabsaday inaan ku gubino arfnaan galno waxaan ku soo bixin alaabi alaabi ma ka soo bixin dabki kale uu soo qabsaday guriga labaad ma ka qabsaday kiis dacada soo qabsaday kii afraa soo qabsaday waxaan ka gaarnaa wayna jeenkadii iyo wixii meeshan ku burburay kabacdan dabdamiskii mar la baabeeyay oo maadan oo wixii oo bir loo bixiyay la waayay oo lagu gubtay soo galaan intaas waa qaybtan iga dambaysa waxay ka koobnayd ilaa iyo 4 guri oo gurigiiba dhowr qol uu ka koobnaa laakiin waxaa dhulka dhigay dab ka bilowday koronto sida dadku ay inoo sheegeen waxaa jira khasaaro hantiyadeed oo aad u baahsan oo qoysaskan soo gaaray qaarkood waxay sheegeen inay yihiin dan yar aanan heli karin caawa meel ay ku hoydaan alaabtooda qaarkood waxay taalaa bannaanka waxaana ay sugayaan gurmad inay helaan waxaa halkan aan taaganahay waa qayb ka mid ah guriyo ka kooban ilaa iyo 4 guri kuwaas oo uu qabsaday dab ka bilowday koronto sida ay noo sheegeen dadka xaafadan degan xaafadan waa degmada hodan ee gobolka Banaadir gaar ahaan meel aan ka fogeyn beerta lagu iibiyo qaadka dabkan ayaa la sheegay markii hore inuu ka bilowday guri hase yeeshay adkaatay in halkan ay soo gaaraan gaadiidka dabdamiska ah taasoo keentay in ilaa iyo 4 guri uu sii gaaro dabkan qaar ka mid ah dadka xaafada degan oo la hadlay shabakada warbaahinta Shabeelle TV ayaa waxa ay u sheegeen in qasaaro hantiyadeed uu ka dhashay dabkan balse aysan jirin wax qasaare nafeed ah oo uu dabkan geystay ilaa dadkan dariska xaafada degan magacayga leh Sheikh Maxamed Ali Ira xaafada deganahay dabkan gurigaas uu ka kacay aad u jeedo gurigaanu qabad siiyay gurigaani gurigaanu qabad siiyay gurigaas guri ku sii xigu qabad siiyay ma garad meeshan waxa ku baabaday 4 guri iyo hantidii taalay dadkan guri aan degan waa dad masaakiina nolosha lala diraya bariiskii see lagu heli karaa guri nama dhisan karaan ilaa kuma darnaada islaamaanta qof xawooda oo hadar dirba wixii ka halaabay samaysan karaa kuma jiro hada yaa wuxuu qaban kara waaye oo wax su'aala yaa wuxuu qaban kara marka laga tago hadisada maya maya alxamdulillah shukr rabbil alamin qidna uga ma dhaawacmin qidna uga ma dhiman guriyaan waxay ka koobnaa kana wuxuu ka koobnaa 4 qol kana wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol ma garatay 12 qol ka uu ka badnaa malaha 20 qol ka koobnaa kana wuxuu ka koobnaa 4 qol iyo 5 qol wax saas uu nadiga jikadoodii alaabtoodii wuxuu ka xagee wuxuu ka koobnaa 4 qol iyo jikadoodii alaabadoodii
قرمت كجوريا مركب بس بيلانو يمال أو قيقي تشينغادي دوك الله ديجا أو قيقي مالو سامر ملء بتشاتش حرت بابورة حرتاي بابا حري ولا لها العاص ولا أنا جا بيرت جدا وجزر العصار النقيع بحايو قيع بع مكان عصار النقرو جزك مكان دبك قبص إن أنا كجبنا عرفنا نقلنا وعنك صابين على أبي على أبي مكان صابين دبك كلام وصاقب جرو لواط جرو لواط مكان قبص كيس تعال وصي قبص دنا كي أفرا وصي قبص وعنك قرنا وين جين كذي وعي ماشان كبر برك بعدين دب دمسكي مر لبا بيع وما ذن وعي أو بر لبا بيع لواي ألو قبته سوكلا أنت سوا qaybtan iga dambeysa waxay ka koobnayd ilaa afar guri oo gurigiiba dhowr qol uu ka koobnaa laakiin waxa dhulka dhigay dab ka bilowday koronto sida dadku ay ino sheegeen waxaa jira qasaaro hantiyadeed oo aad u baahsan oo qoysaskan soo gaaray qaarkood waxay sheegeen inay yihiin dan yar aanan heli karin caawa meel ay ku hoydaan alaabtooda qaarkood waxay taalaa bannaanka waxana ay sugayaan gurmad inay helaan waxaa halkan aan taaganahay waa qayb ka mid ah guriyo ka kooban ilaa afar guri kuwaas oo uu qabsaday dab ka bilowday koronto sida ay noo sheegeen dadka xaafadan degan xaafadan waa degmada hodan ee gobolka Banaadir gaar ahaan meel aan ka fogeyn beerta lagu iibiyo qaadka dabkan ayaa la sheegay marka hore inuu ka bilowday guri hase yeeshay adkaatay in halkan ay soo gaaraan gaadiidka dabdamiska ah taasoo keentay in ilaa afar guri uu sii gaaro dabkan qaar ka mid ah dadka xaafadda degan oo la hadlay shabakada warbaahinta Shabeelle TV ayaa waxa ay u sheegeen in qasaaro hantiyadeed uu ka dhashay dabkan balse aysan jirin wax qasaaro nafeed ah oo uu dabkan geystay dadkan dariska xaafadan degan aniga magacayga leh Sheikh Maxamed Ali Ira xaafadan deganahay dabkan gurigaas uu ka kacay aad u jeedo gurigaan uu qabadsiiyay gurigaas guri ku sii xigu qabadsiiyay ma garad meeshaan waxaa ku baabaday afar guri iyo hantidii taalay dadkaana guryahan degan waa dad masaakiina nolosha lala diraya bariiskii see lagu heli karaa gurina ma dhisan karaan ilaah kuma darnaaday islamaantana qof wax awooda oo haddeer dirba wixii ka halaabay samaysan karaa kuma jiro hadda yaa wax u qaban kara waaye oo wax su'aala yaa wax u qaban kara maya maya alxamdulilah shukr rabbil caalamiin cidna ugama dhaawacmin cidna ugama dhiman guryahan waxay ka koobnaa kani wuxuu ka koobnaa afar qol kani wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol ma garatay 12 qol kamid uu ka badnaa malaha 20 qol ka koobnaa kani wuxuu ka koobnaa afar qol iyo shan qol wax saas unaadiyo jikadoodii iyo alaabtoodii wuxuu ka kacagay wuxuu ka koobnaa afar qol iyo jikadoodii iyo alaabtoodii gurmadka guryaha markay bas beeleen way maad oo qiiqii jingadii dhulka la dhigay oo qiiqii meel soo mara male bajaajaa xirtay baabuuraa xirtay baba xiray baa la lahaa waxaas u dhacay aniga beerta gudaha ku jirna waxaa soo aranay qiiq baxayo qiiq baxay markaan soo aranay guriga geeska markaan dabka qabsado in aan ku gubino arabna aan galno waxaan ku soo bixin alaabi alaabi markaan ku soo bixin dabkii kale uu soo qabsado guriga labaad markaan ku qabsado kiis tacad uu soo qabsado dana kii afaraa uu soo qabsado waxaan ka gaarnaa wayna jinkadii wixii meeshan ku burburay ka bacdan dabdamiski mar la baabeeyay oo maadan oo wixii oo bir loo bixi la waayo oo lagu gubtay soo galaan intaas waa qaybtan iga dambeysa waxay ka koobnayd ilaa afar guri oo gurigiiba dhowr qol uu ka koobnaa laakiin waxaa dhulka dhigay dab ka bilowday koronto sida dadku ay inoo sheegeen waxaa jira qasaaro hantiyadeed oo aad u baahsan oo qoysaskan soo gaaray qaarkood waxay sheegeen inay yihiin dan yar aanan heli karin caawa meel ay ku hoydaan alaabtooda qaarkood waxay taalaa bannaanka waxana ay sugayaan gurmad inay helaan